iyadoo wali guud ahaan waddanka Kenya uu saaran yahay xayiraadda dhinaca duulimaadada sabab la xiriira cudurka COVID-19, ayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku xanibnaa gudaha waddanka Kenya waxaa markii afraad safaaradda Soomaaliya ay dadaal fara badan ku bixisay in dadkaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa dadaal fara badan arrintaas ku muujisay, gaar ahaan safiirka safaaradda Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo la fulinayo amarkii hore uga soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in dadka Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha ama dibadaha wadamada qaar in dalkooda dib loogu soo celiyo, taasoo safaaradduna ay door fiican ka qaadatay. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dib loogu celiyey gudaha waddanka Soomaaliya safaaradduna ay ka shaqeysay ayaa ka mahadceliyey dadaalka ay safaaradda arrintaas u muujisay. magacayga waxaa la dhahaa Dacli, waxaan u arkaa si wanaagsan waddankii aan ku laabanayo safaaradda maalmahaasi masuulka safaaradda oo aada ugu faraxsanaa si nooga adeegay oo wanaagsan lagu gudbinayo ku laabanaa dalkii aan ahay. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya Mudane Xabiib Bermed Cigaal oo ku hadlayay magaca safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo guud ahaanba kan safiirka ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee maanta dib loogu celiyey waddanka Soomaaliya oo uu ku sheegay inay gaarayeen ilaa 154 qof. Annaga waxaan nahay safaaraddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee dad Soomaaliyeed ku celisay dalka gudihiisa xaaladdan evacuation-ka ama xayiraaddan COVID-19-ka. Safaaraddii ugu horreysay ka howlgashay inay dadka dib ugu celiso. Duulimaadkii koowaad waxaan saarnay shirkadda Dal Airline oo qaaday 108 qof. Duulimaadkii labaad isku maalin baad dirnay labo diyaaradood oo diyaaradda African Express oo ku dhawaad 50 qof qaaday iyo diyaaradda Dal oo qaaday 107 qof. Diyaaradahaas isku marka baxay iyo Dal oo markii soo horreysay waxaa xigtay maanta oo ah 13-ka bishii dhexaad inaan celinno flight. Sida safiirka iyo safaaradda beejkeeda lagu qoray duulimaadka, waxaan u talagalnay inuu ahaado duulimaadkii ugu dambeeyey oo aan dib u celinno dadka. Waxaana ku talagalaynay markaan saas lahayn in la furi doono duulimaadyada caalamiga dalkanaga iyo dalkan hadda aan joogno labadaba. Laakiin sida hadda xaaladdu muuqato, labada dalba dib u dhac baa la sameeyey. Waxaan rajaynayaa haddii xaaladdan ay sii socoto inaan dadka dib fursado kale ugu abuurno si aan dalkooda dib ugu celin lahayn. Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, Nairobi.